عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته لمن قيارتي توبا نيني سلامي عشر كينا ومان توحو كساب سيهاي سيدان اسو دجسل لهن ادوب فوتوشوب سي اس 5 ان بورتبال دادك بدنا ان فوتوشوب كقار و لغو شباد كان بورتبال واي ان و مو بهند انا كشبتيد فولر كيسا كدع استعماليسا عادي نوا كمبيوتر كاغان من بهند انا كشبتيد وان ugu sahlan yahay marka serial iyo waxyaabo badan kaagama baahno in aad soo dejisato umbis ayu kaaga baahan yahay marka sidee aad ku heli kartaa waxa u jeeda marka hore notepad kan ayaan ku diyaariyay en linkigi oo laga dooro lahay laakin adigu waxa tagaysa description ka ayaad ka soo dooranaysaa meeshaas ayaa ka soo dejisanaysaa marka website ki sidan ayuu kugu soo baxayaan meesha ay ku qoran tahay download ayaa ku dhufanaysa oo eh een waxa ku qoran in 85.4 megabyte waay wax aad u qaad badan male inkastoo xogaa waqti qaadanayo hadana waxa waqti ina u sabarto ayuu kaaga baahan yahay kadib markuu ku soo dago sidaan ayuu kugu soo baxaya isla markuu sidaan kugu soo baxo maxaa laga baahan yahay inaad right click ku leedahay isla meesha rabnaa inaan ku soo dajino extract here ay ayaan leenahay kudufo extract here ka dooro sidaan meesha ba aan ugu furno wax yar kadib waa dhameyn doonaa insha Allah si kada wuxu maraa een sidii tension kale een qaadkiisa ayaa badan marka waa kana wuu soo dejiyay inta ayuu dhigay waa kana marka aan double click siinaan furno folder-ka marka folder-ka sidaan ayuu kugu soo baxayaa maxay laga baahan yahay sameysid waa kana kan ayaad ku dufanaysaa oo ah in Photoshop CS si Photoshop Adobe CS5 ka and Waputable and double click ayaa ku siinaysaa isla marka double click siisa horka ayuu ka furmayaa marka waa kana uu soo kacay and kan hoos ayaan iska soo dhigana okay kana iska soo dhig marka ayaan sugeynaa intoo ka soo kacayo marka kana photoshop ku soo baxay mu baahnid inaan ku shubtid marka sab soo kacaysid folder kas ayaa tagaysa double click le ku siinaysa wa isticmaali kartaa sidaas ayaad ku heli kartaa uu nisaalan yahay wixii su'aalana insha Allah bin la kariim common ayaa ku soo qori doontaan insha Allah bin la kariim qeyr ayaan idin rajaynayaa wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa jazakumullahu khayran